السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أوين أكسن داود يال هالكا نقل سعتان ومنفس الميريا داود يال مانتا مدشان قرحة بدن لي وحينو اسكو قنو ميد أن أما أينو شركة وين بلاران أينو ديقني ولاشين سامي مصطفى أون آدي آدو تشعلنا دي دينا إني نغتكتو لكن حتى نا وقت قنو نغو قصبيو أون سقوتين قرح بدن أنو قد تلقن لي لكي سي وقت قنو سامي حواي انتا مركا لغا إمادو مانتا هالكا وحي سلو تشوغا أصحاب قرح بدن نسيدا فنانين موسيشن سيدو كالي أصحاب كالي سامي مصطفى فناني تشوغا هدا نيكو حنيكا تابتو فنانك أحمد شعيل سيدو كالي سالح سناك حوها كمنستيهني وينا فوسي نيتا أمرك لغا إمادو وحن نوغو سردوين دونا أما إنوفر دونا ولالكين أحمد شعيل سردو ولالكين أحمد شعيل عاد دونا ده هواد ماسنت هاي منافيس العيسى وحلنا هاي سامي مصطفى نولي كولانتي ولا شي غالي ونكو حيسي دونا دي لا يراهدو تو غتوبي قرحت دلاليمو دك ابي هويو داينا كاغا دغو ان انت امرك لغا ايمادو وحن نوغو سو دوين دونا ولالكين محمد مصلي او مدشن ادكا او قرحت بدن له ان ابابل كيدا ددكي كا قيب غلاي كو جيري ولالكي احمد سوكا محمد مصلي بسم الله الرحمن الرحيم مدشن قرحت بدن مانتا سوغ نمي وا مع سلامي هي سفر سلامي ولالشين ساميه walaashii saamiyo waxaan leeyahay safar salaame ilaahayna maqab halka tagta ay kugu geeyo waxaan kugu soo celiyo aamiin walaashii mana fasaad mumkin inaad ku salaamayo walaalkii maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay nimkana waxaan yeeri doonaa fanaankeena weynaa saalax sanaag oo in leenahay maxaad ka leedahay safar salaamaha walaashii bismillaah aa waxaan sagootinta quruxda badan u qabnay walaashii saamiyo mustafa in maana jecleyn inaan naga tagto laakiin waqtiga keenay een waxa leenahay walaal safar salaama ilaahay ha ku nabad geeyo nabadna hanu ka soo wixii nool insha Allah tawgu tobiya qorraxdu dalal lima dadku aabiyo hooyo dayn ha ka gadigo ay walaalkii saalax sanaag inta marka laga imaado waxaan yeeri doonaa walaalkeen Cabdi Casiis een Jamal oo inuu leenahay madashan qorraxdu badan la soo dhow kan aad baan idin salaamayaa dhamaantiin meel kasta oo ka taafis ku joogtaan maanta halkan waxa ku soo bootinna walaashin saamiye mustafa waxaan leenahay safar khayr qaba kulliba qofkii wanaagsan dad wanaagsan oo la kulmaayo waxaan ku rajaynayaa dad wanaagsan oo anaga naga wanaagsan oo akhyaara inaad la kulantido isbaratan insha Allah nolol khayr qabtina ku rajaynayaa walaal waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdi Casiis Jamal haatan waxaan u yeeray walaashay najax oo kelmadeed halka ka dhiman doontayduna bismillaah caa waxaan halkan ka sabootinna walaashin saamiye mustafa xirsi oo leenahay nooli kulanteed anagoo nabada iyo adigoo nabada ilaahay isu keen kulmiyo walaal maanaan jecleyn aan naga tagtid laakiin haddana safar salaama oo waqtiga waa tahay daawadayaal intaasi marka aynu kaga imaadno waxaynu yeeri doonaa waa tahay daawadayaal intaasi marka laga imaado daawadayaal waxaad isweydiinaysaan maanta dhan mahadal baa la wadi doonaa may waxaynu u gudbi doonaa qaybta labaad ee barnaamijkeena sagootinta aynu ugu talagalnay walaasheen Saamiya Mustafa Xiis oo aynu leenahay dhulka nabad iyo adoo nabada aynu mar dambe isku imaadno intaa marka laga imaado intaynaan barnaamijkeena qaybta labaad aynu u gudbin ama qaybteena qaacishowga ah waxaynu yeerinaa walaasheen Nawaal oo aynu leenahay hay bal labadaada kelmado adiguna halkan ka dhe iyo waxa saaxiibada ku siisa gootinayso tan waxaan suugan dhamaantii walaashin saamiye mustafa xirsi waxaan laana walaashay inaan dib u kulanay insha Allah dulaha ka dhigo inagoo nabada inagoo nabada insha Allah een waa tahay daawadayaal kulay saamiye mustafa inta garanaysaan way garanaysaa intii kalena way isweydiinaysaa laakiin si waxaan ni horkeeni doonaa wajigeeda saamiye een dadka garanayna waxaan leeyahay insha Allah nabad ku sagootiya intii aan garanayna insha Allah way baran doonta een walaashin waxaan u yeerinaa imkana saamiye mustafa oo inuu leenahay maadaama naga tagiisid ama baan asxaabtaadina hay oo nan kelnimo ama aan maqnaashaaga aanan la baran een waxaan ugu sii sagootinaysaa iyo balabadaada kelmadood halkan ka dhe een waa tahay daawadayaal in badan baa isweydiinaysa qofkan iyo agtaagan ee maqayb kamid ah asxaabta saamiya amso waa saamiye laftirkeedii ee daawadayaal intiina garanaysaa way garanaysaa laakiin si intiina aan garanayn maanta wajigeedaani baro walaashin saamiya een aan laftirkeygu waxaan leeyahay nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante naftan siisa sabayna samir baan ku noolaan adoo nabadana soo noqo ee saamiya maadaama naga tagiiso adiga maqnaashaagana aanan anagu la baran iyo asxaabta iyo dhamaan dadka iga dambeeyo oo dhan een maxaad nagu siisa gootin lahayd wallahi horto maan jecleynaa in idin ka tago laakiin waqtiga asaas dhahay dhamaantiin horto waan idin wada mahadcelinayaa walaw aanan yacni soo koobi karin asxaabadan oo halkan fadhida
wax kala idaahdo ma garanaye waxaan dilay waan idii xiisi doonaa wiligina qalbigeedi kama tiraayo insha Allah een daawad yaal intaasi waxa aynu ku soo afmeereynaa barnaamijkeena qaybtii koobaad oo qof kasta oo asxaabteeda saamiya ay kal kalmad ka oranaysay een waa tahay daawad yaal intaasi waxa aynu ku soo afmeereynaa barnaamijka qaybtiisi koobaad een oo saamiya kalmad walba qofkii ku siisa gootinay uu ka oranayo intaas marka laga imaado een waxa halkan noogu diyaarsan asxaab qurux badan iyo waliba qaacishow iyo waliba macallimiintii tumeeyey heesa diyaara oo diiran oo dhegihiina soo gaadi kara een bal daawad yaal aad nagula raaxaysan aad nagula raaxaysataan caweyskan quruxda badan ee nagu talagalnay walaashin saamiya saamiya mustafa oo naga sii tagaysa bal qoshiya anaguna waan iska adkaysanaynaay balna soo raacaad nala daawataane
بحي عوديو تنول حلي وهر سيد مغيا هي إكسنا يكور وعن سيدا جيل هلع بحي عوديو تنول حلي وهر سيد مغيا هي إكسنا يكور وعن بين قيدايتاي عديقو هتاها حبان وتركي تاني حبان معكو عسوما وحكو أبونا أبونا هايساري وحكو أبونا أبونا هايساري أضو حافظي هدان شدك فوق هوس مرا حريري صبح علي حبين قيداي تاي عذيقو هدها حبا وتلكي تالي حبان معكو عسوما عديقنا أرتي ما دويني قرب
بنابر شعيرا لا ترسي عديقو نارسي ما دويني اسكتاش تاشو هدلقاغو ابتشاي ولا الهيقو ديقاني اسكتاش تاشو هدلقاغو ابتشاي ولا الهيقو ديقاني sagootinteenii walaasheen saamiye mustafa intaasi markaa aynu kaga nimaadno codadka halaasiga ama hadalladaad aynu soo qaadanay waxaan ini bari doonaa walaasheen saamiye mustafa oo isleedihiin in badan saamiye mustafa waayo kale intii garanaysaa way garanaysaa laakiin saamiye mustafa waxaynu ilownay inay tahay fanaanad waxayna in soo gaarsiin doontaa codkeeda halaasiga aadka u macaan leh balan isla dhageysano gacaylku waa gobi wadnahaaga gurure mar hadduu ka gagaxay ungubuy kugu hari galgacaylku waa gobi wadnahaaga gurure mar hadduu ka gagaxay Thank you.
منافسة سيدي شكت وحتري سامي وفناند لكن فناند أنا ميهي وحان كوري ماي منا نقندانو إلى هاي كمان ديكو الوقت هاي داو ذي اللي تاسي مركان كجني معنا عد كهلاس جاء سامي مصطفى كل سامي مصطفى أنا جا يو أصحاب تا يدك أنا داون يا يدك كمان شفرية بوا ينشرك تي إني نفنان ذهين لكن سو وقت كا قرحة بدل لي أصحاب تي ذا يقول قاعدته نتاس مركان لقى إمادو waxa meesha la fadhiya ama madashaan ugu la sugan walaalkeen isaguna Axmed Jaceyl oo heesihiisa aad hore u soo dhageysateen bal isaga iyo Saamiya heesti ugu dambeysay caawin ugu la caweeyso bal hay nooga qaasiyaan iyaguna Cool.
سقطتي ولاشين سامي مصطفى ونلاين هاي نبتقلي نبادينه ينول كلانته تعودي على هذه أي تاي مركي كوجور سي اتشانل كان صوب وقطف الله سبسكرايب ناصر هذه أي تاي أظهرن ولا تشوكتينا لايك تنو قعوي تعودي على ولاشين دعائنا سودعائنا وحنكجتينا أنا جي أصحابتيو دمانتين ير دمانتي با باي باي.